awood waxaynu leenahay hadaynu nahay bulshada khatum SSC inaynu awood saarno ciidamada qalabka sida laantood wax ino suurta gali karta iyo dawlad aynu noqon karno ma jirto ciidamada inaynu awood saarno wax qabadkooda xuquuqda ay leeyihiin isbarbartaagooda baahidooda إلى بلو إلى من دماغ أوضح إنه لنا إذا ما ديش سبوقينه إذا ما ده سدي إنه سبوقينه إنه عبا تعلم مش وحين سبوقينه إنه وإنا إنه هيركل إنه عشورت إلى شيء دلي يبو هذا أنت أرد حيسا وحي الله وهو نقول في لين كلك الله كيانه قبل كعين تجمدي سبوه هذا عشورت إنه لسه وجود بيه الدولة بسيادة دكتور ونسيوغا الدولة أو أن أوديار غرونو اسمه إيدانكا يحقوق دا إيدانكا ماذا حميل كسر رئيس الله مصلاحه أمن الدوين كسر رئيس مجرع إيدانكا دفاع كسر رئيس مجرع إيدانكا إيدانكو نحقوق لآن وحبا مقابون كرو إيدانكا مركا عليه إيدانكا وحا كتشرع قومه با كتشرع ciidan ka waxa ku jira aqoomihii aabahooyashood ay ku shahiideen difaaca dalka iyo xoreynta waxaan rabaa oo anigu ii muuqata in aynu dhexda xidhanno inaynan cidna isku hadlayn walaa federaal walaa cid kale cidna aynan isku hadlayn ismaamullo ismaamullo hantideenna iyo maalkeenna iyo dhulkeenna inagu ku ismaamullo وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك ayay ku qanacsan yihiin inay la joogan maamulka Soomaaliland ciidamada xasilinta ee la sameeyay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo u soo dhaweynayaa waddanka in nabad laga dhigo gobolka Sool waa la isugu yimi dadkii ka qaxay iyo dad laba jibaar kalaba waa la isugu yimi in xasiloonaan iyo nabadgelyo iyo raaxo ay dareemaan dadkii 8 bilood qoraxda jiifay ee dabaysha jiifay dhaxanta jiifay inay raaxo dareemaan oo arkaan in ay lahaayeen dad ku filan oo wax u qaban kara ay dareemaan baan doonaynaa xabadaha iyo maxay haytoy sida maartay waxa aan munaasibka ahayn oo maandooriyaha aad iska deysaan oo inaga joojisaan oo wixii maamulkeena iyo dhismaheena iyo nolosheena dib u dhii u ridaya ama goldoloro ku keenaya aad inaga ilaalisaan dhalinyaroy maanta dadka inoo ah xataa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana aan ku daree maanta dadka wax maamulaya ee jooga maamulka u shaqaynaya boqolkii waxaan odhan karaa 80 waa dad ka dambeeyey noloshii dowladnimo ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa in marka koowaad midnimadeenna aan adkaysano marka labaadna xuquuqda ciidanka lagu talagalo oo la dedejiyo oo aan lala daahin lala soo dedejiyo dhismaha dowladnimo ee deegaanka buu hoole la keeno ku darayaa baaq baaqaasoo ah beesha daarood ismaaciil khaasatan sida daarood iyo beesha ugaadeen ee ku dagaalamaya gobolladan dhexe aabudwaab iyo soonaheeda waxaan idin leeyahay ilaahay baan idinku dhaarshay eedooyin walaalayaal habar yarooyin ilmaadeerayaal adeerayaal iska daaya colaada inaga daaya maanta daarood ismaaciil baa la doonayaa inay fartaa noqdaan waa yihiin in awood la saaro oo aada ogaataan maanta nin waliba in isgurigiisa isagu xadxaadhanayo hagaajisanayo sidii laynoo kala fogeyn lahaa inagoo aan waxba u kala ahayn iyo sidii laysugu keendiri lahaa ayaa soomaali maxamed badideed u soo jeesatay ilaahay baan idinku dhaarshay qoriga dhiga oo nabadda qaata
او حبات دمبه يا دباتة دمبه يا رق دمبول اللايا يا إذن كسو ان اعانا المقل هل استايو ولا لها الله هذا إلهي عبسي ديسة ان محيطة انكو دقنو